fadhiweynaha mudanayaasha aqalka golaha guurtida oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga oo uu shirgudoominayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida mudane siciid jaamac cali ayaa xildhibaanadu u ballansanaayeen gudagalka qodob ka mida qodobada horyaalle ajendaha kalfadhiga 12-aad ku jira. Xildhibaanada ayaa si toosa u gudagalay ajendaha xeerka qodobada arrimaha bulshada. Xildhibaanada golaha guurtida ayaa dood ballaaran ka yeeshay qodobada xeerkaasi xambaarsan yahay, isla markaana si midaysan u sharaxay qodobada caafimaad, waxbarasho ee biyo ee kulmiya xeerka arrimaha bulshada. Oo ay sheegeen inuu muhiimad ballaaran u leeyahay bulshada reer Soomaaliland, wax badanna ay tahay in wax laga qabto xeerkan la dejiyay si bulshadu ay u amanaafacadsato. Mudanayaasha dooddani dhex martay ayaa si qoto dheer u dul istaagay ahmiyadda xeerkan u leeyahay bulshada iyo qaran ahaanba, iyo sida ay muhiim u tahay in kaabid iyo wax ka bedel lagu sameeyo xeerka arrimaha bulshada oo baahi weyn ay u qabaan bulshada reer Soomaaliland. Shirgudoonka golaha guurtida ayaa xildhibaanada fadhigan fadhiyay ku wargeliyeen kulanka maalinta berriya laga sii amba qaadi doono dooda xeerka arrimaha bulshada oo ay sii gudagali doonaan si xeer midho dhal ah ay ugu soo saaraan bulshada.